agaasimaha waaxda baarista xasuuqyada ka dhacay Soomaaliland oo hoos timaada wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Ahmed Ismaaciil Cali oo la hadlayay telefishanka Kaysar ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay meedadka xabaala wadareedyo laga helay magaalada Burco ee gobolka Togdheer kuwaasi oo dhawaan roobab waaweyn oo ka daay magaalada Burco ay soo saareen waxaanu agaasimaha waaxda baarista xasuuqyadu wax laga xumaado ku tilmaamay in aan maamulka gobol iyo kan degmada ee magaalada Burco aanay la soo socodsiinin waaxda baarista xasuuqyada ka dhacay Soomaaliland isagoo ka hadlayna waxa ka mid ah hadaladiisi hadal kulli waa wax baada qabta hawshi gudidii hore baarista xasuuq ay qabin jirtay waana wax daba socota oo dhacdooyinkii foosha xumaa intaliskiisi aad bare rajimkiisi aad bare umadda soo mariyey kuwaasoo muddo dheer dhibaatooyinku ay maalmin mir soo gaadhayeen ilaa ay soo gaadheen heer inta dadka la ysku ururiyo in la xasuuqo marka waxa weye dhacdooyinkii qof la kulmay bulsho la kulmay gaar ahaanta dadka wada taabanayay ee nidaamkaasi sameynayay iyo hay-adihii u samaystay sida hay-adu samaystay waxaa ka mid ahaa dabargooynta hay-ad loodhan jiray oo kale institutional dan baa waxay u samaysnaan inay ummadda ku sameeyaan xabsiyada intay ku guraan fulin ku sameeyaan isla markaana ay aasaan baa nolosha ku aasalatay doonaan marka waxa weeye dhacdooyin fara badan waana halka kusoo koobi karayno dembiyaha ayaa soo dhacay dembiyada iyo rikoorkoodii iyo ururintoodii iyo taariikhdoodii ayay horta xafiiskani u aasaasan yahay wixii dhacdooyinkaa la xidhiidhay markhaatiya nidaama la sameeyo oo dacwadii dacwad laga dhigo ciddii dembiilaha ahayd magacay doontaha lahaato hadduu beersana lahaa qofku qof dembi ka galay meel kasta uu joogo in lala raadiyo cadaaladda sidii loo kula siin lahaa waayo dembiyada noocaas oo kaliya adduunyada kama dhammaadaan xasuuqii dhacay 1945 ayaa ilaa maxkamadda adduunka ciddii waqtigaa waxaa geysatay wadaba socdaa magdhowgeedii iyo xuquuqdeedii xuquuqdii dadka kale ila xuquuq madeed baa meesha ku luntay ayaa la raadinaya marka xafiiskani wuxuu taagay inuu raadiyo xuquuqdii ummaddaas lagu xasuuqay waqtigaa rajimka mayaana waxaanu ka war helay un isagoo efect ku jira media waxaanay ahayd inay sida nidaamku yahay calamaa maamul dowlad hoose ama gola deegaan xubnahaas ahaayeen anugu mahadnaqayd hawl wanaagsan inay qabteen arrintan waxa ay daadkii weynaa Burco dhex qaaday ayaa soo saaray xabaal wadareedkan wax occasionan loo garanayo meeshaas inay xabaal wadareed tahay may ahayn somal waxa weye kadib la dadku wixii ay xabaal la fakeeleen meesha dubay u aaseen waanay ku mahadsan yihiin waxaan ku codsaynaa weliba mar kale haddii ay dhacdo dhammaan degmooyinka dalka tuulooyinka degmo tuulo meel la degan yahay cid allaaliya ciddii aragta xabaal wadareed waa xabaalo isku xidhan waa xabaal wadareedku sidan xabaalo caadiga ah meel dheer ma jiraana cagaf ayaa intasaa dhulka loo daray lagu guray intaasoo qof marka ciddii aragta waxaan leenahay hala soo xidhiidhaan wasaaradda cadaaladda waaxdan baarista xasuuqa si aan wax ugala qabanno geesa kale agaasimaha waaxda baarista xasuuqyada Soomaaliland waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay waaxda baarista xasuuqyadu ay qabato isagoo geesa kalena shacabka Soomaaliland fariin u diray waqtiga lagu jiro xilli roobaadka hawsha qaranka dhulka taaluun bay ka mid tahay hawshani haddii guddoomiye gobola tahay ay tahay haddii maayir magaalo ay tahay howlaha qaranka ee xilsaarihiin bay ka mid tahay waxaan leenahay annagu wixii farsamaha nala soo socodsiiya halkan waxaa jooga xubnihii hore gudida oo farsamo yaqaana ku ah howlahaas waxaa jooga dad kale oo khabiira ah oo dhakhaatiir antropologiga taqaanu wadaniina jirta dee waxaan leenahay waxaanu ka qaban karna waa wax nidaam masharafad in lagu saaray fureli maahe si basar aynu ugu saarno oo xurmadii ay naga badnaayeen ayn u siino lafahaas markii hore loo dilay sida baadilka ah haddaynu imikana si cagaf intan fureli islaa isugu qasno aynu si aan inaga qaban u aasno bilaa salaad lagu daayo ta waxay noqonaysaa dadkii oo aad dhib kale usi geysatay naftiyooda iyo naftiinna labaduba gacanti ilaahay bay ku jiraan marka waxa weeye in xuquuqdooda la siiyo saad waa guddoonaysa naftaada in la siiyo xuquuqda ay leedahay dee kaa lafahaas ilaahay u baahan yihiin inaad
حقوقك كلها تسكبحيسو.